guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa saaka si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka si rasmi ah u furay imtixaanka shahaadiga ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ay talooyin iyo dardaaranno kala duwan u soo jeediyeen ardayda saaka imtixaanka u fadhiistay. Waxaan halkan rabaa inaan yar ka sheego tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysa. sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysa waxa weey dugsiyada dhexe 22148 arday marka la eego wiilasha waa 12290 hablaha 8858 taasi waa dugsiyada hoose primary-ga ha dugsiyada dhexe wax muhiim ah weyn kuma jira gobol gobol haddii insanaana u sheego waqtigun baa waxa ma laakiin tirada guud waa inta dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysa sanadkan waxa weeye hadii ilaahay ila 12700 arday wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weeye 6858 hablaha oo runtii aan kaba yareen 4816 hablood ayaa u fadhiisanaya dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo darajo fiican inay ku baxaan marka inta ka tagno waxa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 278 baabuur ugu yaraan inta imika hawlgalka ku jirta waxa kordhi doono soo gali doono kormeer iyo waxyaabo kale oo fara badan oo soo bixi doona ilaaliyaasha ama invigilator-ka waxaan loo yaqaanay kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2388 arday askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa uu 753 askari ayaa ku bilaabay subaxa saaka caawiyeyaasha waxa uu jira assistants wax la yiraahdo oo caawiya ninka supervisor-ka waxa uu iyaguna waxa 251 una badan runtii haween ama hablaha yani way aragay wasaaradda waxbarashada markaan eegno inta gooboodu imtixaanku ka dhacay sanadkan halku sanadkii hore waxaad moodaa in tiro ina aad santar badan ugu soo kordheen 256 santar oo dalkoo dhan ayuu ka dhacaya tirada dugsiyada ka qayb qaadanaya guud ahaan marka la isku daro 707 iskuul ayaa imtixaanaadka ka lug leh waxas dugsi sare ah 152 iskuul ayaa dugsi sare ahaan ka qayb galaya dugsiyada hoose dhexe waxa ka qayb galaya 556 iskuul waxaad moodaa marka sanadkan in aad u ardayda iyo santarada iyo wax waliba ay zaid yihiin waana ilaahay mahadii sanadkii ka horeeyay imtixaanku hal maalin baynu qaadnay laakiin maanta ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo sidoo inoogu khafiifiyay wixii loo jiray COVID-19-ka waxa noo suurtoobaysa in 6 maalmood ee loogu tala galay imtixaanka dugsiga sare u dhaco ka hoosana 4 maalmood baa loogu tala galo u dhaco sida darteedna waxaan ardayda u rajaynaynaa guul iyo caafimaad waana ardayda u sheegnay wixii loogu tala galay COVID-ka ku saabsan oo dhan oo afsaarkii waxaana horaan ugu sheegnay ardayduna waa inay soo qaadataa hadii ilaahay ila waxa ka bilaabmay Soomaaliland koona ilaa koona sayl ilaa Buraan waxa ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah fasalada 8aad iyo fasalada form 4-ka ah ama afraad ee secondary-ga imtixaanku midba meel walba u gaaray halkii loogu tagay sayl ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka si nabadana waa lagu jiraa wax dhibaato jirta ma jirta ardaydina ilaahay waa khafiifiyo way inba dib soo dadaalayeen qaarba yara kala naxa ilaahay haw khafiifiyo inkastoo ninka carbeeyay man jada wajada ninki dadaala u guuleystaa ki dadaalay u guuleysan doona grade war isku guuleystaa ki meermeer inaad ilaahay u saxlo ilaahay u saxlo way u ducaynaa mid walba u badkeeni anta waa maalin runtii aad u qurux badan farxad leh waxaan u fadhiisanay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 4aad ee dugsiga sare iyo fasalka 8aad ee dugsiga dhexe waxaan ku wanaanayaa ardayda number 1 inay istaajiyaan oo maxaan ku raadayay naftooda xukumaan insha Allah imtixaankuna waa wixii aad soo dhigatay baa lagu weydiinaya iyadoo waliba ay la socdaan in la tixgeliyo duruufo badan oo jira maxaan ku raadayay ardayda marka waxa weeyaan waxaan idin rajaynayaa insha Allah إلى كأنتان درجة ونأكسن قبل كواقتي وعاصمة دي وحن وليبة تكون تطارية إن الترتنتان ومحاكو هذا يلا بركة قصر هي وكأنه مردش بان تكون بابين هي حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسة هذا oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 gees ama xidig 2 eber 2 gees isticmaal shirkadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland